asalaamuullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaanuu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xiliyadan oo kale ay aad si toosa uga daawataan janaalkeena aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasada gudaha dalka iyo dibedaba inta ugu badan barnaamijkeena caawa waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada laascaanood dagaal iyo duqaymo isbarbar socdo ayaa tan iyo saakay laga soo warinayaa halkaasi dhinacyada guulo ayay kala sheeganayaan saraakiisha s c hogaaminaysa waxay sheegeen in dharbaxo kulul ay ku dhufteen ciidamada somalilan somalilan waxay sheeganayaan qayb ka mida laascaanood in calankooda uu ka babanayo oo ciidamada gudaha ay u galeen sidoo kale waxaan eegi doonaa xogo ku saabsan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo u muuqda inuu si toosa ula saftay reer s c kadib tallaabo xasaasi ah oo uu qaaday muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kasta iyo meel kastaoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa habeennimo ay sii baxayso jimco sabti ayaa soo gelaysa taariikhdun waxay ku beegan tahay koob iyo soddonka bisha maars sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u guda galaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena dagaal qaraar oo duqeymo ay barbar socdaan ayaa dib uga qarxay maanta gelinkii hore magaalada laascaanood ee gobolka sool dagaalkan ayaa la werinayaa ciidamada somalilan inay ku qaadeen magaalada xili tiro laba jeer ah toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ay shaaca ka qaadeen in ay weerari doonaan magaalada laascaanood dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada laascaanood duleedkeeda bari isla markaana galbeedka magaalada uu usii gudbay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ilaayo iminka la ogsoon yahay ee dagaalka ka dhashay laamaha caafimaadka waxay sheegeen in tiro dhaawacyaha lasoo gaarsiiyey balse ay tira koobayaan kadibna ay warbaahinta lasoo wadaagi doonaan wararka waxa ay intaasi kusii darayaan in dagaalka xooggiisa uu ahaa madaafiic la isweydaarsanayay taasi oo khasaaraha sii xoojin karta waxaa la warinayaa sidoo kale oo saraakiisha qaar ee jabhadda src ay soo bandhigeen hub aad looga naxo oo aad u culus oo ciidamada somalilan ay ku garaaceen xaafado ka tirsan magaalada laas caanood hubkan ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay goobo ganacsi guryo dadka deegaanka ay leeyihiin iyo weliba baabuur ay lahaayeen dadka deegaanka oo qaarkood meelo iska yiilay qaarna ay socdeen haddaba somaalilan ayaa dhinaceeda waxaay sheeganaysaa in guulo ay ka gaartay dagaalka islamarkaana ay weerarkaasi ku qabsatay qeyb ka mid a magaalada laascaanood calankoodana ay ka taageen xaalada oo aad u cakiran kala sheegashada dhinacyadan marka laga soo tago ma jiro dhinac saddexaad oo xaqiijin kara arintan dadka kasoo kala jeeda labada dhinac ee dagaalamaya ayaa baraha bulshada ku qoraya warbixinno kala duwan oo sugnaanshiyahooda aad ay u liitaan waxaana sidoo kale xaaladda magaalada laascaanood ay hadda u muuqataa in si toos ay u gashay jawi dagaal inkastoo <imitation> ilaayo iminka dhinacyada ay guulo kala sheeganayaan haddana dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in somalilan duqeymaha ay geysanayso ay u muuqdaan in si toosa lagu bartilmaameedsanayo goobo dadka xanuunjin kara kontankii maalmood ee lasoo dhaafay somalilan ayaa madaafiic culus ku rideysay si joogto ah magaalada laascaanood somalilan dagaalkeeda ayaa waxa uu ku soo aaday xili wasaaradda gaashaandhigga tiro laba jeer ah so, ay ku dhawaaqday in ay sifeynayso magaalada laascaanood oo kooxa argagixiso a ay ku tilmaantay in fariisin ay u noqotay halka dadka deegaankuna ay leeyihiin inagoo argagixiso ma nihin ee waxaa argagixiso ah kuwana soo weeraraya oo guryaheena aynu ka joogi laanahay ciidamada ac c ayaa la sheegay in dharbaaxo ay ku dhufteen ciidanka somalilan kadib markii ay u diideen inay soo siiqaan oo markaasi fariisin cusub ay samaystaan si ay u xoojiyaan dagaalka weerarada ah ee ay kusoo qaadayaan laas caanood somalilan ayaa qaati ka taagan istaraatiijiyadda ay adeegsanayaan ciidamada jabahadda asc taa beddelkeedana waxaa muuqata in somalilan ay raadinayso waddo kasta oo u suuragelin karta dib ugula wareegidda dagaal ama nabad waxay noqotoba magaalada laascaanood garaadada ku sugan magaalada laascaanood ayaa iyagu bixiyey go'aanka la xihiira in la isdifaaco oo xilligan aysan macquul ahayn in lasii aamuso taliya cabdimadoobe iyo taliyayaasha kale ee ku xiga ayaa waxa ay noqdeen kuwo istaraatiijiyad la yaab eh dejiyey kadib markii ay ka war heleen in weerarkaas uu soo socdo islamarkaana difaac culus looga hortegay iyadoo mar walba dadka arrimaha militariga ku takhasusay ay sheegaan in ciidamada weerarka ah iyo kuwa difaaca ah marka laysbarbar dhigo ay mar walba khasaaro xoogan gaari karto ciidamada weerarka ah maadaama kuwa difaaca ku jira ay khasaarahooda aad u koobi karaan laascaanood <laughs> weli dhiig ayaa ku daadanaya madaxweyne muuse biixina waxaa dagaalkan uu ku soo beegay saacado uon kadib markii maraykanka shan qodob oo hanjabaada uu usoo diray taa oo qayb ay ka tahay in fiisagogalka dalka maraykanka loo diidi doono mas-uuliyiinta somalilan iyo in ciidamadaas haddii aan laga <laughs> saarin waa kuwa somalilani <laughs> sool iyo sanaag wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyadda uu qaadi doono muuse biixi cabdi muuse biixi ayaa ku doodaya in isaga uu yahay dowlad dowladna aysan dhulkeeda iyo shacabkeeda ka maarmin oo ay qasab tahay inay dib ula wareegto magaalada muuse biixi cabdi oo dhowr jeer oo hore oo dadaallo nabadeed la waday isku dayey inuu carqaladeeyo ayaa tanina waxaa lagu tilmaamay in dadaalka nabadeed ee uu carqaladeynaya ay qayb ka tahay laascaanood waxaa ku sugnaa maalmihii aynu ka soo gudubnay guddi odayaal dhaqan ah oo ka tegay magaalada muqdisho kuwaasi oo hawiiye digal iyo marifle isugu jira isla markaana qiimeyn ku sameynaya xaaladda magaalada laascaanood kadibna doonaya inay u gudbaan magaalada hargeysa ee caasimada somalilan odayaashan oo kalsooni badan ka haysta dowladda maraykanka qoraalkeedii ugu dambeeyey ee ay ku canaanatay madaxweyne muuse biixina ku sheegtay in odayaashaas dowladda federaalk soomaaliya ay soo dirtay maraykanka uu ka warqabo muuse biixi cabdina uu ogolaaday inuu ku qaabili doono magaalada hargeysa ee caasimada somalilan muuse biixi si uu gacantiisa ugu soo celiyo magaalada laas caanood waxaa xitaa uu goostay dareen la xiriira irirsamaalanimo inuu dib u soo kiciyo taasi oo suldaan cigala hooley iyo daahir cabdulle calusu ay ku garabsiinayaan haddaba ciidamada somalilan dhibaatada ugu xoogan ee haysato waxaa lagu tilmaamay inaysan awood u lahayn khibrad dagaalna aysan u lahayn howlaha noocan oo kale ah iyadoo ciidamada jabhadda sc ay yihiin ciidamo deegaano kala duwan kala yimid laakiin yaqaana hanaanka dagaalka isdifaacidda iyo weerarka ku dhisan magaalada laascaanood tiro dad ka badan laba boqol oo ruux ayaa naftooda ku waayey dagaalada ka socda tiro ku dhow kon qofood ayaa dhaawacyo la kulmay qaar badan ayaa ku waayay guud ahaanba noloshooda qaar badan oo ka mid ahna way ka barakaceen oo waxay daadsan yihiin dhul miyi ah oo aysan horay noloshiisa u baran waana daruuf adag xilli bil barakaysan ee ramadaan lagu jiro guulaha ay kala sheeganayaan dhinacyadan waa ay soo tixnaayeen kontonkii cisho aynu ka soo gudubnay waxaase muuqata in weli aan lakala adkaanin oo lays eeganayo saraakiisha so jabahadda a c e c si waxay ku hanjabayaan inay la wareegi doonaan saldhigga gooja cadde wax kasta oo ay ku qaadato halka somalilan ay ku hanjabayso inay la wareegi doonto laas caanood waqhti kastaa iyo juhdi kasta oo uga baxaba colaadda magaalada laascaanood haddii xitaa ay u istaageen odayaal dhaqan oo soomaaliyeed caalamka uu ka qayladhaamiyey sida ay wax u socdaan waxaa muuqata inay tahay colaad marba weji cusub yeelanaysa oo dhiig cusub uu ku daadanayo wixii ku soo kordha xaaladda magaalada laascaanood halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale aan u wada dacayno guud ahaan dadka reer sowl sanaag iyo cayn meel kastooo ay joogaan iyo dadka halkaasi ku sugan muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo